بسم الله الرحمن الرحيم عشرادي هاكنكا ايا ويس مركا عشر كان هاكنكا نقوني تويتر كا يصيد هاكن لو سميا وسؤالي هي هاكنكا يا ادي اد وبطي حالة دونيا ان لا سميا عشرالا سميا تويتر كا هاكنكا سلو سميا مركا سيدا درتد هاكنكي وابلانيا وحانا قادنا introduction to twitter hacking hacking to twitter مركا سومالا تويتر كا وابدنا بحبني فيسبوك وكسوس سارني فيسبوك تويتر كا هاكن كا عشرة بدن بالله قادن دون عمر كان و تويتر كا يان باك الناسنا وحان قادنا ان اسنا او هاكن كان لين تويتر اونلاين و very important ان اعد ياد وطقانان سيدا باسوير كا تويتر كا لو هاكن كرايو او لو بدلي كرو اما لولا سو بخي كرو باسوير تويتر كا هدي اد هاكن كوسمين كرين باسوير كا وورر مركا سيدا درتيد وخا لو باهان يا هاكن ان ان سمينو او ولو باسوير كي ان كوسمينو inaan iska ilaalino waa very important inaan hacking twitter ku sameeyo in password kiisi hacking ku sameey password ka twitter ka marka waxa gelinaysa horta adiga registration isku sameey contact la xiriir marka software ka soo download gareysan line marka software ka soo download gareysano ama soo dagsano ayaa waxaan arkayna in sidaan u sameysan line marka contact key baan bilaabayna name magaci baan ku qoreyna oo ah twitter ka isticmaala sidaan registrareyno hadii aan is registrareyn weyno ma soconayso in ma isticmaali karno marka email halka ku qonow qor email keenni baan ku qoreyna marka mar walba waxa iska ilaalinaysaa registration waa very important inaad sameysaan hadii kale waxa imaanaysaa hadowdii inaad sameyn weysaan marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay mar walba inaad isticmaalno inaan isticmaalno password streamer laakiin saasay tahay halkana waxa ku qoreysaa message waxaan doonayaa oo kale inaan hakin kareeyo waxaan doonayaa inaan hakin sameeyo oo kale ku qoreysaa marka send diba u diraysaa waas fahmi soo maanta marka halkan markaan ka soconno oo aan cashirka intii sugu miimsan waan saddex steps baan mari doonaa oo ah twitter ka sidaan hakin ku sameeyaa oo saddex steps u mareynaa saddex steps noo arkayna saan ku sameeyno marka inaan hakin ku sameeyno twitter ka waxa muhiim u ah horta kan waa ina neglisit email kene gali alkana message aad dirgashanaysa marka saddexda steps aad maraysid online oo hada hakin ii succeed markaan guuleysan inta waa sameynaysa waa faan marka ugu horeysa waxaan tagnay contact baan soo calaamadsanay aan hakin twitter account baan hadana kuna wax xigeeyo marka sidaas kala sameynayna cashirka waana ina iska hubinna markaan sameynayno send halkaas aan ku direyna ina fahantid registration isku sameysid kadibna software-ka oo hacking-ka ku sameyn lahayd aad download ku soo sameysid computer-ka ku soo shubtid waa very important kadib ayay shaqada ku soconaysa si kale shaqada kuma wadi kadib ha in registration isku sameey oo waxa sameysaa in registration isku sameysid oo software-ka aad rabtid inaad hacking ku soo sameysidna dooro oo isku soo qor marka download soo sameey kadib hacking-ki sameey hacking account sameey waa inta soo kali aad buu fudiyay markii ardaydu bartaan laakiin waxaa la idinka codsanayaa inaad damaanad sameysaan ardaydu waxaa laga codsanayaa very important inaad damaanad sameysaan sababtoo ah hacking waxa weeye dambi baa naga soo gaaray xataa anaga iyo casharka bixinayna baa ka baqayna in dambi naga soo gaaro sababtoo ah hadii ay ardaydu sameeyaan hacking fara badan oo dadka ay la gooyaan waxaa dambi ku yeelanaya xataa macalinkii baray marka ma doonayna inay taa dhacdo waxaa la idinka rabaa inaad idinku ku dadaashaan aad sameysaan hacking-kaas ka ilaalisaan sidaa darteed waxaa la doonayaa marka hacking-ka sameynaysaan inaad si fudud idinka aad dad wax yeelin haddii dad wax yeelaysaan aad gaartaan heer wax yeelaysaan aad gaartaan hadhowd effective inuu noqonaysaan aad inuu soo noqonaysaan marka ma doonayna inuu soo noqdo casharka hadda waa introduction laakiin casharkaanoo faahfaahsan waa keenaynaa laakiin maanta waa bilow inaan aragno horta sidee hacking muxuu yahay hacking-ka hacking-ka waa waxa weeye weerar lagu qaaday qof kale jabsasho oo kuwa jabsadaa jiro laakiin jabs wax walba oo hacking marka la sameynayo waa inaad haysataa username-ka username-ka aad haysan hacking ma sameyn kartid hacking-kana wuxuu log wuxuu ku sameynayaa qof kale inaad hacking email-kiisa laga xayo oo kale u isticmaalo ama password-ka laga bedesho amaba laga joojiyo shaqada uu hayay ilo hor istaago taasi way hacking-ka hacking-ka waxaa kaloo lagu sameeyaa optimization soo ahaa jirkaas website-yadan kaga hadli doono waa gaar section gaar oo website-yada laakiin email-yada lagu sameeyo aad buu dhib badan yahay qof email-kiisa ku shaqeysanaya oo wax lagu soo dirayo oo email-kiisa contact kula sameynaya in laga xayiraayosidaadarteed waan aragnay how to create twitter waan aragnay how to create hacking twitterna waa kan marka cashirka saas ayay isugada wareegayaan sidaa darteed waxaa la doonayaa ardayda inay iska ilaaliyaan inay si qalada hacking u sameeyaan sababto ah ma doonayo aniga maxamed xamuud barra in ay dacwad ama wax iga soo gaarto ama aan dareemo in
dadkii lagu waxyeelay oo wixii casharkii xay dadku waxay sidii Facebook hadda aan u sameeyno kale marka kan waxa weey waxa ku qoreysaa Twitter-kii username-kiisa halkaas aad gelinaysaa username-kii kadibna halkaas aad sameeyneysaa aa waxa ku sameeyneysaa ku qoreysaa marka username-ka marka sameysid isla markiiba waxa la rabaa inaad sameysid username halkaas aad lagu soo qoraa oo username-ka marka qortid waxa ku furnaa ku fudaanaa inaad hakin ku sameysid username-ka geli oo hack account ku sameey account-kii ama kootada Soomaali ahaan waa kooto kooto ayaa yiraahda wax badan waxaa jira cilmiga computer-ka oo English kaliya ku soo baxo aan doonaynin wax ka bedelno marka sida language-ko kale hadda language-ka Soomaaliga in lagu soo habeeyo ayaa mar dhow lagu soo habeyn doonaa insha Allah oo Windows-ka kulliina ku soo baxaan waxaan rajaynaynaa Soomaali language ee ardayda marka aad bay idinku sii fududaanaysaa laakiin haddii casharkan hacking-ka ah in la sameeyo waxay advanced ay u tahay ardayda ayay muhiim u tahay inay sameeyaan karaan ay casharkan sameeyaan username-ka qor hacking account samee marka kan waa introduction baa ugu talagalay laakiin kan aan casharka ku soo qaadan doono ayaa ku xiga kala ku waa introduction mana doonay marka hacking kama jiro Soomaali hacking oo ka diwaan jiray ma jiro qofka wuxuu mudaysanaya hadii uu hacking sameeyo ma jiro Soomaali laakiin meelaha kala adduunka waxa jira hacking hadaa sameysid waxa lagu qabsanayaa waxa kugu dhacayso dambi baa gashay xukun baa kugu dhacay marka Soomaali wiil xukun lagama soo saarin marka sidaa darteed waxaan sameynaynaa casharkeenii hacking-ka introduction-ka ahaa inta aan inoo joogo waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Barre oo idin soo jeeda casharka information technology-ga iyo kuwa account-iga lagu baranayo sidaa darteed waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi